halkani waa xarunta wararka Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa kuna soo dhawaada warbixin idinka ah arrada Soomaalidu degtay iyo caalamka oo gudaha baamintan oo kale aan idinka soo tabinna xarunta koobaad ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa waxana hadii rabeedmo intayna hawada ku wada suganahay idin warrami doona anigoo ah Xariir Maxamed Koosaar markana ku soo dhawaada qodobada wararkayga ugu dooroonay daawan doontaan shirweynihii labaad ee yeeshaan dalada ay ku mideysan yihiin ganacsatada reer Soomaaliland ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxiib. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ayaa u cid oo sheegay in ay xisbigaasi ka saareen gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi. Qaar ka mid ah garyaqaanada reer Soomaaliland oo sharci darro ku tilmaamay sifadii loo maray xarigii loo geystay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Sanaagaya waxay dil toogashada ku xukuntay nin isagu aabihii dilay. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr. Donald J. Trump ayaa waxa uu fariin hanjabaad u diray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan. saaxiibayaal intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka Star TV ee daawan doonta qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin kusoo dhawaada qadaradeega bulshada